maano baa inaan dhimanno ilaahay xaqiis maahan annagoo cashuur bixinna oo muwaadiniin soomaaliyeed ah dowladdu waxaan ka codsanaynaa ya cadaalad kuma aan haysanno cadaalad waa inaan helnaa sida wejiyadooda aad ka dheahanaysaan dhallinyarada halkan idinka muuqda wejiyadooda waxaa ka muuqda dareen cadho oo aad u xoogan waxaana halkan oo ah isgoyska dabka ah ee magaalada muqdisho ay ka sameynayaan barnaamij aad u xoogan waa dhalinyarada ku shaqeysata darawalnimada mootada loo yaqaano bajaajta taasoo iskaga kala goshta degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir markan waxay muujinayaan cadhadooda ku aadan dhibaato loo geystay mid ka mid a darawalladii mootooyinka taasoo halkan uu ku dilay askari ka tirsan ciidanka loo yaqaano taraafikada kadib markii uu weydiiyey lacag gaadhaysa ilaa nus dollar oo u dhiganta 21,000 oo shilinka Soomaaliga islamarkaana allaha u naxariistay marxuumkii darawalka ahaa oo u sheegay inuusan awoodin bixinta lacagta intaasi kadibna goobta uu ku dilay dhallinyaradan ayaa si weyn waxa ay u dalbadeen cadaalad waxaana ay sheegeen in xilliyo iyo xaalado kala duwan lagu dhibaateeyo magaalada muqdisho gudaheeda islamarkaana falkan uusan ahayn kii ugu horreeyey dhac boob hanjabaad iyo sidoo kale dil toogasho ayay sheegeen inay ku qabaan laamaha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka waxaana baaqay u direen madaxda ugu sarreysa dowladda iyagoo ka dalbaday in arrintooda wax ay ka qabtaan maadaama ay yihiin dhallinyaro soomaaliyeed oo waddankooda ku dhex shaqaysanaya lacag waa dhibnaa wad nolol ma dhiso waa dhimane markii waad waa dhimane mar labaad waa dhimane maalin walbaa nala dilaa wax waxaan oo qabtay maowin traafik waana dhibtay munishiifii waana dhibtay maanta nin traafik ah wax dila nin mootoole horta maanta meeshaan mashaqa ka dhacday waxaa lagu dilay wiil walaalkeena soomaaliyeed mootaaley ah maalin walbana annagu ciidanka dowladda soomaaliyeed wayna laayaan ayagoo maaragtay hubkii waxay u qaateen aad u muddo maaratay inay shacabka ay ku laayaan annagu hubki waxaan maaratay dowladda waxaan ka mudanahay inay nooga shaqeeyaan hubka cashuur baana laga qaadaa shalimaan darad b b c waxaa laga wareysanayaa afhayeenka booliska wuxuu maaratay ka sheegayay b b c in aan shicibku ay u shaqeeyaan shicibku wax u shaqeeya ma arko darad halkan waxaa lagu dilay gabar iyo wiil soomaaliyeed oo isla dhashay gabar jaamacadda oo ma ka yimaado ardayada waa la dilay maanta maarata waxaa lagu dilay maratay dabka wiil maarata oo ciidanka taraafikada ay dileen maarata maanuba inaan dhimanno ilaahay xaqiis maahan annagoo cashuur bixinna oo muwaadiniin soomaaliyeed ah dowladdu waxaan ka codsanaynaa ya cadaalad kuma aan haysanno cadaalad waa inaan helnaa haddaan cadaalad helinna waa inaan annagu aan maarata annaga cashuur bixinno alla dowladda annaga dakhligeeda hayna waa inaan ka mudaharaadnaa oon ka soo horjeysannaa oon ka hor nimaannaa oo awooddayna aan bannaanka keennaa ma fahan maalmaba kumiisi kuma jiri karno in nala laayo kuma jiri karno ma fahan ya waxaan ka codsanaynaa maaragtay madaxweynaha maalinta yoomal qiyaama qofka koowaad la su'aalayo markii labada mitir oo galo waa asiga sababtoo intaanu qalqiyo soomaaliyeed mas-uuliyaddooda u qaaday ma fahan mas-uuliyaddii oo qaaday haddii oosan sida cadaalad u gudanaynin ya waa inuu xilka iska qaadaa muddooyinkan ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya siyaabo kala duwan waxa ay dilal ugu geysteen darawallada noocyada kala duwan ee gaadiidka gaar ahaana bajaajta waxaana dhacdadani ay noqonaysaa mid ka mid a dhacdooyinka ciidanku wax ay geystaan dhowaan ayuun bay ahayd markii amar ka soo baxay madaxda sare ee dowladda lagu amray in aan la arki karin askari si bareera u tooganaya dadka shacabka balse dhacdadan ayaa noqonaysa mid ka mid a dhacdooyinka xanuunka badan idaarosmaagne CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.